halka aan joogo oo aan ka soo hadlayo maanta waa maka magaaladii barakeysneed waxaan gudubnay acmaashii xadka insha allahu waxaan rabnaa inaan hadda aan siyaaro u sii tagno madiina xarameynu shariifeynkii kale ee qabriga nabigeena maxamed calayhi salaatu wasalaam uu ku yaalay insha allahu kadibna waxaan u laabanaynaa dalka gudihiisa waxaan rabaa arintan inaan ugu hadla aan doonayaa xildhibaana aan saaxiibannahay ayaa shalayto si muxuu ahaay aan ku habboonayn dowladnimadu iyo muxuu ahaay nidaamka matalaadda shacabka aan ku habboonayn meesha la yidhaaha kismaayo u tegay wayna hadleen marka inaan hadalno danta ayaan ugu qasbayso mar haddii xildhibaanada soomaaliyeed matalaad ayaan ku joognahay matalaaddii ay wax ka qaldamaan awalna shacabka soomaaliyeed meel kasta ay joogaan waa ka raali gelinayaa xildhibaanada sida muxuu ahaa indhi la-aanta u taageeray axmed madooba oo ah qof muxuu ahaay ummaddii soomaaliyeed xaquuqdoodii baabi'iyey ku tuntay ninkii ugu dambeeyey ee hadda lagu dilay oo ahaa suldaan rashiid cumar rashiid cumar oo lagu dilay rashiid ure cumar oo lagu dilay muxuu ahaa magaalada Kismaayo iyo suldaankii beelaha jareer weyne oo kasii horreeyey salaadiin kalena muxuu ahaa ay horey looga soo tarxiyeyey iyo dad waxgal ah oo soomaaliyeed intaasna waxaa ku dhigaya ay yihiin axmedmadooda xildhibaanada saaxiibadeeya shalay meesha tagay ee ka hadlay innaba dhagahooda ummaddu leelaan in muxuu ahaa axmed wax qalada uu sameeyey sababtoo ah sida ay u hadlayeen ayaa ah si kheyr mas-uulnima oo aanan muxuu ahaa wax saxayni mar haddii firi hadiid kala garan waayso naceyb aada u qabto maamulka filla soomaaliya madaxweyne farmaaji iyo ra-iisul wasaare khayre iyo muxuu nacayb aada u qabta kuwaas iyo shacabka soomaaliyeed ee aada matashay hadaad kala garan waayso dhibkeeda ay leedahay waxaan leeyahay marka ugu horreysa xildhibaanada dhowr qof aan ka garanayaa xildhibaan faqi waxaan leeyahay saaxiibkay dhowr mar ayuu noocaas uu ku dhaqmay xildhibaane meesha haddii adiga aada matalaad ku leedahay oo dadkaaga ay degaanne dadkaaga dadka xaqiisa uu dulmiyahay oo aan maalin walba u doodna ayuu ka mid yahay dabcan beesha aada ka soo jeeda ayaa kugula xisaabtami doonto saaxiibkay yuusuf oo aan beel ahaan iskala soo jeedno muxuu ahaa jubbooyinka muxuu ahaa xigti ahaan aan isxigno yuusuf oo waxaa ana iga maqan wax ka mid ah iyo wax ka sii buurnaa kaa maqan inaad meesha u tagtid adigoo farmaajo ku xumaynaayo dadkii rashiid ure oo dhiiggiisa dhulkaas ku qoon yahay aad tagtidna ayadana haddana waa nasiib darre reerka iyo dadka adiga aad matashana ayagoo tuulooyinka ay kuleeyihiin la ogyahay hal xildhibaan xataa laga siin waayo anigu horyaan ugu daalay ninka la yidhaahdo muxuu ahaa caananug oo aan beeshiisii maxmetalaada oo meeshaas ka joogta aanay jirin horyaan ugu daalay oo dood badan baan la galay laakiin nasiib darada dhacday waxa weeye xildhibaano aan lahaa intaad adiga garanaysa in ka badan ayay garanayaan inay maanta u yaacaan oo ay dadkii shalay la dulmay iyo ninkii dulmaayay ay taageero ugu muujiyaan ayagoo isle ku xumey farmaajo iyo khayr ku xumey isle war waxaa la rabaa inaad siyaasadda ay ku kala saaran tahay waxaa la rabaa inaad waxa aad dadka fahmaya ay fahmaan waa saaxiibkay xildhibaan yuusuf oo aan xataa kulad ahaan aan isku qoondannahay iyo saaxiibkay muxuu ahaay faqi iyo saaxiibkay muxuu ahaay aan dhaho caananug war waxa aniga iga maqan iyo wax ka sii buurun anaaba jafooyinkaygii hooseo ani aan hoos usii matalay la xusin idinka laydiima xusin dadka xaqooda aan u doodayno maalin walba aan dad walaalle iyo aan isiguna ceynaad kama tihiin waxa aan aniga arka waxa ay shacabkiina arkaan arka shacabka soomaaliyeed waxaan leeyahay ee ay kasoo jeedaan xildhibaanadaas war haddaad ku qanacsan tihiin in laydinku qadiyey kadibna idinkoo laydiin qadiyey oo laydinku dulmay ee haddana aad raalligelin bixisiin xildhibaanadiin hadday ku qanacsan yihiin hadde waxaan filayaa in aad la xisaabtatiin xildhibaanada noocaas ku dhaqmaayo ayna kala saaraan muxuu ahaa taageerada shaqsi ay taageerayaan iyo taageerada oo ay samaynayeen muxuu ahaa nacaybka ay u qabaan
xukuumadda golaha fulinta ay u qabaan anigu daahiraan ahay waa ii kala saaran yihiin nacaybka aan muxuu ahaa iga haaya nacaybka iga haaya oo aan qarsanaynin sida wax loo qaybiyey aan maanta haddii farmaajo madaxweynaha aan kala disgan garayo xataa asna ogolaanaynoon ogahay waayo waxaa weeye dabcan inas doon jira farmaajo uu aaminsan yahay laakiin haddana maanta haddii iraahda madaxweyne ada dalka madaxweyne ka hel labaatan xildhibaan beelaha dulman ugu dar xataa ma yeelayo dadkiisaan ogolaanayn oo waxaan ogolaanayn dadka axmedoobaan ogolaanayn marka soomaaliya dhibaatada haysataa waxaa weeye isdulun nasdulmi waay waxaa soo dhan waan ogahay laakiin ogaada maalintii dulankan isdhacay xasan sheekh maxamuudaa madaxweyne ah maantana xisbiga xasan sheekh maxamuud hogaaminayay faqi asagoo ka mid ah saddex tirka saddex joor uu taageero u muujiyey axmed madood dabcan waxaa weeye in dadkaas la qadiyo oo la baabiyo oo la dulmo ayuu raalli ka yahay xildhibaan faqiyow haddii aadna nagu caawinayn codkaada oo aan xaqa u leenahay inaad nagu caawiso haddaad nagu caawinayn fadlan cadow ha nooloogin dadkaayna waa dulmi yihiin dhiiggooda daato hooyo shalaaf rashiid ure la dilay waxaa dilay askari la yaqaano oo hebel la dhihi karo xeeraalintan dacwo ka furunay adeerow ninka aad taageeraysa waa nimaan dacwo noo socoto codkaaga anaa xaq u leh markii la yidhaahda beellahaan fadlan ha nagu taageerin waxa aan muxuu ahay dulun ah aad aad u mahadsantihiin igana raallahaada ma aha xildhibaanada magacooda aan sheegay inaan xadgudub ugu daleeya maaha waxa weeye codkoodaan lahaa waa ku talagalay dadka aan ku xisaabtamay ka mid ahayen in maanta intay dureersadaan ay tagaan dadkii meeshii lagu dulmay rashiid uro hilbihiisa kala gogoyin ay korkiisa taageeraan oo ay axmed ku taageeraan wax runtii la qaadan kara maaha beelaha ay kasoo jeedaanna waxaan ka codsanaynaa inay matalaada dhabta ah ee ay matalaan ay kula xisaabtamaan aad iyo aad baadna u mahadsantihiin wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh halka aan joogo oon kasoo hadlayo maanta waa maka magaaladii barakaysneed waxaan gudubnay acmaashii xadka insha allaahu waxaan rabnaa inaan hadda aan siyaaro usii tagno madiina xarameynu shariifeynkii kale ee qabriga nabigeenna maxamed calayhi salaatu wasalaam uu ku yaalay insha allaahu kadibna waxaan u laabanaynaa dalka gudihiisa waxaan rabaa arrintan inaan uga hadla aan doonayaa xildhibaana aan saaxiibanahay ayaa shalayto si muxuu ahaay aan ku habboonayn dowladnimadu iyo muxuu ahaay nidaamka matalaadda shacabka aan ku habboonayn meesha la yidhaaha kismaayo u tegay wayna hadleen marka inaan hadalno danta ayaan ugu qasbayso mar haddii xildhibaanada soomaaliyeed matalaad ayaan ku joognahay matalaaddii ay wax ka qaldamaan awalna shacabka soomaaliyeed meel kasta oo ay joogaan waa ka raalli gelinayaa xildhibaanadaas sida muxuu ahaa indhi la-aanta u taageeray axmed madooba oo ah qof muxuu ahaay ummaddii soomaaliyeed xaquuqdoodii baabi'iyey ku tuntay ninkii ugu dambeeyey ee hadda lagu dilay oo ahaa suldaan rashiid cumar rashiid cumar oo lagu dilay rashiid ure cumar oo lagu dilay muxuu ahaa magaalada Kismaayo iyo suldaankii beelaha jareer weyne oo kasii horreeyey salaadiin kalena muxuu ahaa ay horey looga soo tarxiyay iyo dad waxgal ah oo soomaaliyeed intaasna waxaa ku dhigaya ay yihiin axmedmadooda xildhibaanada saaxiibadeya shalay meesha tagay ee ka hadlay innaba dhagahooda ummaddu leelaan in muxuu ahaa axmed wax qalada uu sameeyey sababtoo ah sida ay u hadlayeen ayaa ah si kheyr mas-uulnimo ah oo aanan muxuu ahaa wax saxaynin mar haddii firi haddiid kala garan waayso nacayb aada u qabto maamulka filla soomaaliya madaxweyne farmaaji iyo ra-iisul wasaare khayre iyo muxuu nacayb aada u qabta kuwaas iyo shacabka soomaaliyeed ee aada matashay haddaad kala garan waayso dhibkeeda ay leedahay waxaan leeyahay marka ugu horreysa xildhibaanada dhowr qofaan ka garanayaa xildhibaan faqi waxaan leeyahay saaxiibkay dhowr mar ayuu nuuc